xogayaha duulistii ah waday xisbiga mucaaradka wadani Nuruddin Ibrahim oo Cabdi oo magaalada Hargeysa kula hadlay telefishinka Star wuxuu si adag uga hadlay dhacdo ka dhacday garoonka diyaaradaha Ciigaal ee magaalada Hargeysa oo la xidhiidhay gabadh dhalatay Soomaaliland oo laga soo dejiyay diyaaradda Fly Dubai isagoo wasiirka duulistii ah waday Soomaaliland ugu baaqay inuu iska casilo xilkaasi kadib markuu sheegay inuu ka fashilmay hawshii uu ka hayo wasaaraddaasi dhanka kale wuxuu soo dhaweeyay xogayuhu wasiirka awlaha gudiga guriyeynta Soomaaliland oo sheegay inuu gabadhaasi u muujiyay bilaadnimo xogayaha arrimahan isaga ugu hadlayna wuxuu tilmaamay in arinta qadiyada ay gabadha muwaadinada ay reer Soomaaliland ilmaha hirsatay diyaarada laga soo dejiyay ilaa shalay waa mid taagneyd aadna u haysatay in wasiirka in wasaaradda duulistii hawada Farxaan Aadan Heebana ka hadlay hadii ka xisbi ahaan iyo ka xogaya ahaanba aan dareenkan anaguna maxay tulay arinta naga adan aanu ka hadalno horta arinta waxaan u aragnaa inuu meesha ka dhacay qalad weyn in intan imika laga hadlaya in ka ballaaran oo ka guneerna ay jirto horta ugu horeyn waxa meesha ka dhacay ee la isku hayo hadaan si kooban u sheego wuxuu salka ku hayaa waa hal qodob inay inantu fariisatay status aan ahayn keedii sida uu wasiirku sheegay laakiin waxaan oran karnaa wasiirka waxa ka xogaalsan wasiir Cali Mareexaan oo diyaaradda saarnaa Cali wuxuu ku sheegay bartiisa Facebook ama uu soo qoray inay inantu arrin ibni aadanimo darteed qof weyn oo dumara oo da'a kursigeedii uga kacday kadibna ay meel kale fadhiisatay inantii air hostesska hay'adda diyaaradda ka shaqeynaysayna ay ku tiri kani kursigaagii ma aha ka kac kadibna ay tiri halkan anigu ma fadhi karo waa daaqad waxa maxay tiri ilmaha yar baa khatariga gelaya inaan kacaa laga yaaba sida la ajilgeed waxaan u baahanahay meel safety ah oo qof ilmo yar haysta u qalanta inuu fadhiisto intaasay ugu diiday kadibna waxay ka ashkataysay diyaaradii markay muhiimkiyo wixii meesha ka dhacay intaa ay tahay horta anuu waxaan si gaar ah ugu mahadnaqay wasiir Cali Mareexaan Cali wasiir Cali wuxuu sameeyay qof intuu sameeyay ka wasaarad ahaana meesha ma ahayn wasaaradiisii inantii la dareen buu noqday qadiyadii dhacday wuu soo gudbiyay ficilkaana wuxuu kaga jawaabay inuu isna faleedkiisii u kasal gareeyo uga soo xado Cali waxaanu leenahay kaalintaadii iyo in ka badanba waad qaadatay aad baad u mahadsantay wasiirka wasaaradda duulistii ahowda Farxaan Aadan Heebi waxaad moodaysay inuu isagu kaalintiisi gabay isagoo weliba aan goobjoog ahayn oo telefoon loogu soo warramayay ayuu wasiir Cali beeninaya teeda kale wuxuu yidhi erey aad iyo aad u gafo wasiirka meel ka dhac ku ah inuu adeegsado adeegsado wuxuu yidhi ma isku qaraabay haya yacni ma isku reerbay haya Cali muxuu ugu doodaya war wasiiradu ma cidda qaraabadoodaabay u shaqeeyaan mise qaran kale u shaqeeyaan iyo muwaadiniinta reer Soomaaliland ereyga gafka ah ee wasiirku sameeyey aanu leenahay xilka uu hayo iyo shacabka reer Soomaaliland ha ka raaligeli war wasiir Cali waa shaqadiisu haysta adiguna waxaad cadaysay inaad reer meesha ku joogto farxaan waxaanu ku odhan lahayn iska sacsan waxaanad moodaa inuu difaacay diyaaradii Fly Dubai uu iyada afhayeen u noqday wasiirku uu meel uu ilaawi qadiyadii inantii muwaadinada ahayd ee hooyada ahayd ee ilmaha yar siiyay isa siday iyadii xitaa dambi kiiska waxa la ogaa oo la soo qaaday marka labada dhinacba wareysato isagoo kabtanka oo kaliya ka warqadinaya buu yidhi final bay samaysay waa dambiil oo saasaa lagu reebay gabadh isa sidaa ma noqon karto argagixiso oo diyaaradda intaa leeg riski ma gelin karto wartay dambay raacimi riski geliso waxaa kaloo doonaya inaan shacabka reer Soomaaliland u sheego shalay tole waxa agabkii qalabkii yaalay laga soo raray madaarkii berbera iyadoo si sharci darro ah loo jirsiyay in labada gole taasoo la doonayo in baiskii laga dhigo waxa imanaya oo qalabkii iyo shaqaalihii joogayba loo soo raray in madaarkan Hargeysa wasaaradda duulistii hawadu hadda uma qalanto wasaarad ahaan waayo waxay ka shaqeysaa waa hal in madaar oo kaliya kaasi oo ah Ciigaal International Airport garoomadii kala dalka weydiiyay kii ceeri gaabaad ogeydeen oo wuu xulayay xoolaha ku dhex baqtiyay kii boorama ma shaqeeyo kii maxay tahay laas caanood ka daalig kii burco loo la mid halka ay ku soo ururtay waa madaarka Hargeysa waxaan oran lahaa wasaaraddan ha lagu daro maxay tahay wasaaradda hawlaha guud guriyeynta iyo gaadiidka cirka aanu nahno dhanka kale xogayaha duulistii ah waday xisbiga mucaaradka wadani wuxuu dhaliilay xoogan u diray shirkadda Fly Dubai ee laga leeyahay dalka isu tagay Imaaraadka Carabta isagoo ka hadlayna wuxuu tilmaamay teda kale in shirkadda Fly Dubai dib weyn bay ku haysaa shacabka dadka passengers-ka ee weliba muwaadiniinta waxay ciriiri ku haysaa shirkadihii muwaadiniinta ee ilaa 2019kii ilaa maanta dadka rarayay iyada priority-ga la siiyay dawladdeena iyada priority-ga siisa dadka waxa la keenaa saddexdii barka counter-ka waxa la xiraa lixdii barka qofkii soo kalahay shintii yimid waxa lagu oranayaa diyaarad iyo aan hadda iman oo aan soo fadhiisan uu ka buuxa iska noqo halka diyaaradda Ethiopian Airlines oo kale xilliga ay ka cayso 40 daqiiqo ka hor counter-ka la xiraa iyada 2 saac iyo barka hor baa la xiraa
هذا قرونك واحد دحيا له لبدي يا رضوض والله بدو يعلي ذوبين وايفلادو ولاده واحد مودا وسيركو إنه كتر كونتراك أي سوسيين قلادن هيردوبي سدوا قش قيني هرتن بيسك يسدوا تلو دفاع يبه إن قرن كين إنه واحد مودا إنه جودهان أي شركة جنسي كعنتها أقلي أو أنا ما مش واحد ويدين دكدي بالبرد يبكي كتهاجن سيكستبها تيرد عدد ذنائي النقطتي تيلوغو هذا الهين تبنى أبرها برشيد أيكو كولانتو تلفيشن كاي ستار ويسكو دينو وحكا ويديا مسوليين تا شركة ديارة ده هفلي دوي يارن تاني ويكا قابسة دينينا يكا هلان اسمان أحمد اسمان ستار تيفي هرقيسا